wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliland Sheikh Khalil ayaa xadhiga ka jiray miski jaamac weyn ee magaalada Gabeelay oo samafala jaamac Umar Said dib u habeyn balaadhan ku sameeyay muwaasibad balaadhan oo lagu qabtay gudaha masaajidkaasi ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka ee degmada uqaal waxgarad salaadiin iyo culimadiin toowayn ee Soomaaliland waxaan ugu reen halkaas ka hadlay injineerka shirkadda Almis ee ayagu dhisay masaajidkani sidoo kale waxa halkaas aad la ka jeediyay culimadiinta waaweyn ee Soomaaliland iyo salaadintii wakaadkii ka soo qayb galay dokor waxa halkaas aad la ka jeediyay maamulka gobolka iyo ka degmada إلهي إساك عسنا التعوضة ورفضة هي شرفتة هي كعبادة في المساجد المستبيلي في جامع الولايات الجميلة ومعطة الساعة gabagabadna waxa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliland waa yan haji warbaahinta qaranka magaalada Gabeelay.